wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa maanta soo bandhigtay mishiino cusub oo loogu talagalay inay qayb ka noqdaan dadaallada loogu jiro biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa. Waxaana maanta lagu soo bandhigay mishiinadaasi barxadda hore ee wakaaladda biyaha Hargeysa. Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa ayaa ka waramay ujeeddada ay ka leeyihiin inay soo iibiyaan mishiino cusub. Waxaanu rajo wanaagsan ka muujiyey biyo ballaarinta caasimadda Hargeysa ay wadaan inay ku dhammaan doonto waqtigii loogu talagalay. Maareeye Maxamed Cali Daarood oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: maanta sida halkan ka arkayseen qolada warbaahintu goobjoogaha ayaa waxaan ku soo bandhigaynay mishiin aan loo iibiyay xarumaha biyo soo saarka ee Geedeble. Mishiinka noociisu yahay beerkan iska nooca loo yaqaano, awooddiisuna tahay 550 kVA. mishiinkana noqonaya mishiinkii afraad ee wakaaladda kusoo biira 20-kii bilood lasoo dhaafay amba ilaa sanadkii hore iyo sanadkan gudihiisa. Wakaaladda biyaha Hargeysa oo ognaho oo meel 24 saac shaqeysa ay sababtuna keentay biilaanta amba biyaha yara aan ku filayn caasimada. Mishiinadii loogu talagalay inay shaqeeyaan 8 saacadood amba shifts 8 saacadood ah, inta kalena ay nastaan ba shaqeynaya maxaa 23 saacadood ku dhawaad. Taas waxay keentaa mishiinada aan ku shaqeynayno hore cimrigooda soo gaabto, marka markasta mishiino cusub lala daba taagnaado si aan marnaba hakad ugu iman shaqada socota. Waxaan jeclahay runtii inaan halkan uga mahadnaqo Maxamed Ibraahim Ismaaciil oo loo yaqaan Maxamed Dable oo ah ganacsade runtii wakaaladda biyaha Hargeysa la soo shaqeynayay muddo dheer. Aan oran karo sidii wadanka loogu soo laabtayba, oo gaar ahaan xagga mishiinada keenidooda nooca ugu wanaagsan markasta xil iska saara. So runtii aad baan ugu mahadcelinayaa oo ah kan noo keenay mishiinada hore sanadkii hore aan gudbinayna la geeyay xarumaha biyo soo saarkana noo keenay. Wakaaladdu markastaba waa inay samaysaa maalgashi joogta, waayo meel kharashkeedu badan yahay, shaqadeeduna badan tahay. Marka mishiinadeeda iyo baabkeeda markastaba uu ku imanayo maxaan idhaahdaa damage degdegi uu ku imaado, iyadoo keenaysa shaqada badan ee ka socota. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa howlaha socda ee ku hawlan yihiin hay-adaha caalamiga ee la shaqeeya fidinta biyaha Hargeysa in dhammaantood si guuleyn ugu dhammaadaan insha Allah. Waqtigoodana way qaadanayaan, laakiin runtii waa shaqo rajo wanaagsan la sidan u socota. Ku rajaynaynaa runtii inay mid kastaaba xilligeeda ku dhammaato hadduu Ilaahay yiraahdo. Runtii wakaaladda biyuhu waxa keena markastaba yani waa meel ku xidhan isbedelka kharashaadka joogtada, haday noqoto dollarku markasta isbedelo saameyn joogta ku leeyahay isbedelka ku imanaya shidaalka. Qiimaha shidaalku markastaba uu ku leeyahay saameyn, waayo laba shay baa shaqada lafdhabar u ah, midna waa shidaalka, midna waxa weeyaan waa dollarkii. Oo dee dollar bay wax ku iibsanaysa mishiinadii, spare parts mishiinada, saliidii mishiinada, shidaalkii. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqaale weynaha wakaaladda biyaha Hargeysa dhammaantood oo ah yani dadka sustain gareeya amba markasta wada hore u sii maraya shaqada wakaaladda kala duwan. Runtii la-aantoodna aanay howlahan badan ee socda aanay hirgalaan. Midda labaad, waxaan u mahadnaqayaa shacabweynaha reer Hargeysa runtii inta biyaha naga hesha iyo inta aan naga helin samirka iyo hawsha garab taagan. Xamse Jaamic Xuseen, Awowo, Star TV, Hargeysa.